بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته داودي الكسود وهذا مركلية برامج كي عافيماتك وتضباط البعاء وكل حيلي قاني دين كاقي ماذا مقالة نيروبي برامج كنا سيقار وحودين كاقي مانا يا اسبيتالك انترناشنال هيل تنتوكي الله حافظة صوبالي دي ديكتي سليك سورجيت كوتيل مولايت وتضلو يتبنا الدبقة كوادا يونا دين كاقي مانا يا وكي على أن يراه دي إسبيتال كإنترناشنال هير سنتا كسور جيد كهوتيل مولات وظل بيت تبرات دبقة قوادة إسبيتال وكي على واحد نكلي حريري كرتان تلفون كشاشة دي دين كم مغدا إسبيتال كنا حوش غيني يافري لبعتن كسعادو دي دل جوسو كردي غلبي داوين لين كنا وطن كجرمل كقفل بوه استكار كعين مسكين دي تعرف نوسو قاري كرا إسبيتال كإنترناشنال هير سنتا وكي على مجال دم نيروبي قران حافظ الصومالي دي دكتي إسلي كسور جيد كهوتيل مولات وظل بيت تبرات دبقة كول قران أكتر كعن كاركتر علي معواويس وكنت قصي عدرة جود قران عدرة وركجرة دكتور كوادو كبرتين لو كسو شقي وتمد إنجليز جرمال كاسانا دي ودم بين كول كلي اسبيتال كيس انترناشونال هيل سنتر كي على مجالات النيروبي يا سيدو كلي جروي او يمن كو دي بوكو صالابتي اسبيتال كيس كي على مجالات النيروبي سيدو كلا دكتور كو قرشين يا هدي بكره النقد ان اسبيتال كيس كي على مجالات مقدشه يمن كي كسوت قلبين تو غارو marka ay dhamaanto qalbeynta iminka ku socota hadii bakara la noqdo anagu way la soo socodsiin doona dhaqtarku iminka wuxuu ku sugan yahay hadii intina badan aad ogeedeen inuu dhaqtarku u joogay magaalada garoway hada dib ayuu ugu soo laabtay magaalada nairobi oo iminka ka howlgalaya isbitaalkiisa international health center oo ku yaala magaalada nairobi garaan xaafada soomaalida ee degtay islii ka soo horjeedka hotel mulayd todobaad walba oo kale barnaamijka waxaan ku soo qaadanaa mowduuc gooni ah caawa hadii bakara la noqdo waxaan uga hadlaynaa dhiigkarka iyo sidoo kale waxyaabaha keeni kara sida loogu hortagi karo dhaqtarka ayaa su'aalo badan aan ka weydiin doonaa oo naga jawaabi doona sidoo kale qaybaha dhexe barnaamijka dhaqtarku wuxuu noo soo diyaariyay muuqaal kooban oo hadba aad uga barateen mowduucan uga hadlaynaa barnaamijka in dhaqtarku noo soo diyaariyo muuqaal uu ku sharaxayo hadba mowduuca aan uga hadlayo balse intaan barnaamijku gudagelin dhiktar ku soo dhow bismillaahi raxmaani raxiim Abdullahi aad iyo aad baan kuugu mahadcelinayaa waxaan kaloo rabaa inaan u mahadceliyo Somali Cable madaxdeedii iyo shaqaalaheedii meel kasta ay joogaan baan inaan iraahdo salaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh markii xigta waxaan rabaa ummada Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaba inaan iraahdo waa ku soo noqday magaalada Nairobi waxaan leeyahay meel kasta ay joogaan salaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh wa salaamaya khaasatan waxaan rabaa inaan salaamo reer Nairobi ama reer Kenya oo dhanba meel kasta ay joogaan ba inaan iraahdo salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته أدينا آدي آدي يدوغ ما أتسان تاي مرال بسيد عد ديارك أو تاي وقتيا عدو سهرتيد برامش كان أو عد دد بدن أو صوماليات عد تلع عاف ما عد آدوغا سيسيد مالي والبا أو عربعة هبين أنا إراه دي هبين والبا عربعة خميس إيسو قلي إيسو برامش كان عدك داولي سان تلفشن كان صومالي كيبول سيقار برامش كان حوذين كاقا إيمانا يا isbitaalka international health center oo ku yaala magaalada Nairobi garaan xaafada Soomaalida ee degtay isli ka soo horjeedka hotel mulayt wada dalbay tobanaad dabaqa kuwada ee isbitaalka ku yaala dad badan ayaa laga yaabaa in meelo kale ay ku khaldaan balse isbitaalku wuxuu ku yaala dabaqa kuwada waxaadna ka arki kartaan boorka uu ku sawiran yahay sawirka dhaqtarka aan karakter Cali Muawes nambarada iyo sidoo kale ciwaanada isbitaalka halkaas oo aad kala soo xiriiri kartaan ama iminka waxaad kala soo xiriiri kartaan taleefanka shaashada ee idinkaaga muuqda si aad u soo gaartaan isbitaalka international health center oo ku yaala magaalada Nairobi sidoo kale waxaan idin ogeysiinaynaa in dhaqtarku uu dib ugu soo laabtay magaalada Nairobi oo iminka aan idin kala hadlayno dad badan ayaa laga yaabaa in ay ku ogaayeen isbitaalkiisa ku yaala magaalada Garoway balse labadii bilood oo halkaas uu ku sugnaa kadib wuxuu dib ugu soo laabtay isbitaalkiisa international health center oo ku yaala magaalada Nairobi dad kale oo Soomaaliyeed oo ku sugan Soomaaliyana waxayna soo weydiyeen waqtiga rasmiga ah oo dhaqtarku u fariisan doono isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho balse dib ayaan idin kala soo socodsiin doonaa hadii bakara la noqdo waqtiga rasmiga ah oo dhaqtarku u fariisto isbitaalkiisa uu fariisan doono isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho oo iminka ay ka socoto qalabaynta isbitaalkan ku yaala magaalada Nairobi na wuxuu shaqeynayaa 24 saacadood iyadoo lagu soo kordhiyay qalabyo daaweyn laakiin waddanka Jarmalka qof walba oo haysta kaarka caymiska NHIF uu soo gaari karaa isbitaalka International Health Center oo ku yaala magaalada Nairobi dib ayaan goor dhow isku soo laaban doonaa hadii ay bakara noqdo balse ku soo dhawaada qadar adeega bulshada oo ku saabsan isbitaalka International Health Center Bisharo hadaba waa maxay bisharadaad inoo sidid caafimaadka dunida dhiktoor loogu riyaaqay dadka ay ka heleen miyaadan ogeen in dhiktoor Cali Macow Aweys uu isbitaal cusub kaaga furay xaafadda Soomaalida ee degtay Islii gaar ahaan xaafadda 12 Street ka soo horjeedka Hotel Moonlight bismillaahi raxmaani raxiim dadweynaha Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego sanadkan cusub wixii ka bacday in laga helayo Islii xaafadda 12 Street Moonlight Hotel ka horjeedkiisa ninkii daneynayo meeshaas ayuu ugu soo booqan karaa
daryeel dumar iyo caruurta danyarta midkan waxaysan dr Cali ba u jooga ee ha moogan dr Cali Macow Aways oo ku taqaqusay cudurrada guud gaar ahaan cudurrada gala oo ku jirta waxaana goobtiisa caafimaad uu kuugu soo kordhiyay qalab casri ah oo wax badan ka qaban doona xaaladda guud ee bukaan jiifka soo gaara isbitaalka dr Cali Macow Aways Dr. Cali Macow Aways oo ka soo shaqeeyay isbitaalo badan oo ku yaala qaarada Yurub gaar ahaan Jarmalka iyo Ingiriiska wuxuu u fududeynayaa dadka bukaanada ee doonaya inay soo booqdaan xaruntiisa caafimaad ee ku taala dalka Kenya inuu u soo saaro fiisaha dalku galka sidoo kale dadka bukaanada ee wax looga qaban waayo xaruntiisa caafimaad ee ku taala magaalada Nairobi wuxuu iyaguna u sahlayaa fiisaha ay ku gaari karaan dalka Jarmalka haddaba wixii faahfaahintaas dheer kala xariir ciwaanada iyo taleefannada shaashada kaaga muuqda waa hagaag daawadayaal soo noqon wanaagsan qaybi hore barnaamijka caafimaadka ayaa daawanaysan toddobaad walba oo kale barnaamijka waxaan ku soo qaadanaa mowduuc gooni ah oo hadii ay bakaraan naqdana waxaan uga hadlaynaa dhiigkarka iyo sidoo kale waxyaabaha looga baahan yahay qofka qaba dhiigkarka inuu sameeyo sida looga hortagi karo iyo daawooyinka loo baahan yahay inuu qaato talooyin badan oo dhakhtarku diyaar idinkugu leeyahay halkan ayaan caawa hadii ay bakaraan naqdo dhakhtarku idinkugu soo jeedin doonaa dhakhtar Cali Macow Aways oo ku takhasusay cudurrada guud gaar ahaan cudurrada uu ku jirta sanado badan sanadadii ugu dambeeyayna ka howlgalay isbitaalkiisa ku yaala magaalada Nairobi iyo sidoo kale garowe ayaa iminka barnaamijka nagala qayb galaya oo toddobaad walba oo kale xilligan nagala qayb gala habeen walba arbaca khamiis soo galisa ayaadna telefishinka Somali Cable ka daawataan isbitaalka International Health Center ayuuna barnaamijkooda kaaga imaanaya isbitaalka International Health Center oo shaqeynaya 24 saacadood iyadoo lagu soo kordhiyay qalabyo daaweyn laga keenay waddanka Jarmalka qof walba oo haysta kaarka AIMS keenay jaafna soo gaari kara isbitaalka International Health Center ama imikaba waxaad kala xiriiri kartaan telefoonka shaashada idinkaaga muuqda barnaamijka ayaan gudagelinaynaa hadii ay bakaraal noqdo dr Harba inaan ku weydiiyo dhikarka dad badan ayaa laga yaabaa in aysan garanin calaamadaha dhiigkarka horta maxay yihiin bismillaahir rahmaanir rahiim abdullahi aad iyo aad baan kuugu mahadcelinayaa markaan dib u soo noqdo qodobkan caawa rabno inaan ka hadalno oo aad muhiim u ah oo ayaamahan dambaba soomaalida dhibaato badan ku haya runtii waagii hore lamaba garan jirin qofka qalal baa galay waa qalalay beel baa dabeel martay dabeel bay martay meel waa fariistay ayaa la dhihi jiray hadda laakiin waa la og yahay dad badan ayaa og laakiin dad badan oo weli waxaa jira aan ogeyn cudurkan dhiigkarka la yiraahdo waa wax aan fiicnayn waa wax laakiin haddii dawadiisa toos loo qaato oo la iska ilaaliyo oo aad iyo aad laisaga celin karo oo meeshiisa gees lagu xiri karo marka dhiigkarka muxuu yahay sideena lagu gartaa sidee baad dareemaysaa dareenkaaga muxuu yahay cabdullaahi oo su-aashaas aad iweydiisay marka ugu horeysa dareenka aad dareemayso waa habeenkii aadan seexan karin walwal badan oo kugu jira madxanuun badan oo ku qabanaya jirkaagii oo dhan oo xanuunaya wadna garaac badan oo aad dareemayso marka adiga waxaweye waa dareemaysaa waxbaa kaa qaldan laakiin wixii kaa qaldan garan maysid laakiin inay wax kaa qaldan yihiin waa dareemaysaa markuu ku dhibo oo habeenkii ku dhibo oo maalinka uu ku dhibo oo marmar aadama socon karin oo neeftuur ku qabsa oo neefta ku dhibta ayaa dhakhtar u tegaysaa dhakhtarkaas oo marka ugu horeysaba uu dhiigga cabirayo hadduu dhakhtar fiican yahay bresherka uu kaa cabirayaa waa og yahay marka bresherka uu kaa cabiro wuu arkayaa laakiin lama rabo markiiba dawo hore ka qaado ma aha soomaalidu waxay jeceshaa iyo cabir bresherka dawaan qabaa isi dawo isi taasu way ku dilaysaa maxaa dhacay dhe horta waxaa jira qof walbaaba dawo oo gooni buu khaas u leeyahay dhiigkarka maruu badan yahay baa jirta oo aada u badan yahay maruu yar yahay markuu aada u badan yahay waa 200 iyo wixii ka koreeya uu gaaro markii uu yar yahay oo aan saa u badnayn waa 150 iyo 160 markuu gaaro oo dawadiisa ay yar tahay markuu xoogga leeyahayna dawadeeda ay badan tahay marka waxaa la rabaa qofkan horta hore in la kala fiiriyo maxaa u dan ah maxaa loo baahan yahay waa hal qodob qodobka labaad waxaa jira cabdullaahiyo waxaan anaga waagii hore aanan garan jirin oo liyaa kolesterol subag oo jirka gala laftigiisa oo aan ka hadli doono waxa dhibaatada uu ummadda u geysanayo sida uu yahay waa ka hadli doonaa hadduu alla idmo laakiin waxa kolesteroolka laftigiisa haddii uu jirka ku bato dhiigkar buu keenayaa waxaa jira dhexdeedkii buu xirayaa wax liyaa plaques ayuu samaynayaa xinjirooyin buu dhalinayaa stroke buu keenayaa waa stroga buu wuxuu ka imaanayaa maaha dhiigkarka wuxuu ka imaanayaa kolesteroolka iyo dhiigkarkii oo iskaashada
كاس لفتي هذا إن لسكفيريو لسكبارو أي كوفي عمتها مركز تبل لسكو هذا هذي كركع قبض وغضب كلامات قضب كسد حاد وحويان هذي سكر وغفق قبو ويجي أورانك هاد لين سكرته سكرته هذي وغفق قبو دي كركع ما ديرة كان دي كركع قبنا سكر كما ديرة إلا وصاحب ده وضع شقي استويها ومركي وضع كاش إسكاش ذان أي هذه هو الدلاء يا أبو الدلاء لبضع ضربة هذه الدواء هذا سفيع اللغة هذا أنا لسكت حدرن وقدم بين ترتيب بعض المنازع ما هو أحمر كي بكو كاسينا يا ترتيب بعض المنازع هذا أنا وضعها كاستعجل مركع عذر كاسد أركيز ودي كركل إذا هذا وحفي عن ما عبد الله يو وحان أركاس ومالي بعدنا دمان تأيو دم بيسي أنا جيدي الله دواء دي كرك أيامهم بمقاطه مرمر أم بقاطه مركع ما ضحي حنونه تاسو لوغو متلقلين داود ان داو مد حنون بابيه ما داود ان واو مركز تابع ان لقاتا سيدي وحاقة اي مركز تابع ريقولاري اي اهادان اي كاد دقنا اذا لو من باهنا ما انت مركان برشر كعبري باهنا اركي بقول اي لحظة نيشن هدو حائري داود مقاطا عاجية ما انت عد ايامان بمقاطا او اسك داي مسور قليش داود مركز تابع ان لقاتا لو باهنا ان لدين هدو الله عدمو مركب أمد الصوماليات ملك استعجوج ورد التاس آدي أدنى هو أن يده وذا حد اللي هو قري ونختار هو قري حديني لكن إسكا كنترول أفرتي ويك بمر شنتي ويك بمر سد حد ويك بمر لي أدو عيك وحد أنت هدي وحاجة آدو بدن يهين إسكا كنترول إسكا جري يكو جارسين محارة عيلة عبد الله يوم دي كركو وحيل لا ذعي وحلي استروك وأفك الصوماليين اللي يقان دين عبا قلالاي أما دبيل با مرتي دبيش أسوا مرتي قرآن الله صارو وقرآن كوا في عنيا هي آدي أدبو في عنيا لكن دبيش أس دي كركة أما سكر تلبس أيو كإبان كرا حنجر بو دللنا يا حنجر تاسا يا مسكح ذا تجيسا قلال كاو حائمان هاي دين عاسكو قلالاي أما دبيش أسكو قليسا هل دين عدمات بيليسا ستروك باليلا أفقالاتك مقرتي وهل غضب قدر كلامات وحويين هدي حنجر تاسو أي لغه قلان لغه بحر مايا لغه وين لغويا ولا جرا بركل لغتوا مذوبانيسا دخل بين غنيسا وحير غدهيت هدي لغا قبسن لغت دم بي قادنيسا وجيركا دم با مذوبانه وابا كدلايا ومركا هدي اي ودنا او غارن هدي مركا سيبي كبخيسا او نفل ووسو غارن ماي مركا انت سو دباتي لهداي إلهي نبحو لي هاي بالدذال أضيق وقتها مركو رماضي عدكو إلين كرتان جرينة لكن دذال بال الربع إن أدخاخضو أذن سرير فولين هدي أدخلشو أما خلال كاس أما دباش أصي أكو مرتو أما استروق أكو قدعو هدي سرير بات فوليسا كرسي بات فوليسا هدي قفل آن مسعون كرتي وإن لقو جيدا مركز تابع جيدتان مركز والا سبحان الله تاسوا لقى في جيقنان كرا إلهي كوما كسن أضيق هدالس كنت حدرتو أو تكفيرسو ما جاري سيد هير كاس معركته أو إنه استروك وقولوا عاد كجيفت مركا عفماتك هل جودة ذاله تحسن ضحى هذا ما سنتاي دكتور سيدك لو حاجة ردت عذر كمركو كل عصبي هاي دقاتير تمركا يداوى وقرانه كلا آمن سن هدي داوين كإيقاتان إن عذرك وسي كرديو قف كاسي أو كلا أرين تاسي آمن سن عذرك إنتي اللي جايو جارسين كرا هدي أيسن داوى قادن عبد الله سؤال شان وسؤال آدي آد مهم وأخ وعجيبة Somalidan way u badan tahay noocaas daawo deeqaan inay soo wixii badanahay waxa iiga daliil ah hadda wiye laba wiik ka hor garowga intaanan ka soo noqon lin baan arkay oo sokor qaba ninkii waxa ay wardaawadaan sokorta waa hadeen markuu wuxuu yiri iga daayaanan bilaabin doogis daawada dan bilaabo 400 buu maraya hadii aan daawad bilaabo waxaan qabsanaa kaadi geel baan cabaaya war subhanallah waa bakaadi kaadi oo jirkaaga inta ay diido ee banaanka soo bixinaysa waa wasakh cuntada ka dhalinaysa oo sun ah sunta sadac abtu isagoo runa ka bixinayso waxaas waa wax la isku sheego maaragtii Soomaalida hadda waxay dhibaato ku qabtaaba waa wada dhaqaatiir ayaga wax walba og dadka umadii way laynayaan waan laayay ilmi waa dadka umadii way dhamaadeen waxaas aad dilayay marka kaw ka siinaya مرك تور ربي يعتمد بين ما آه تور ربي ويعتمد لكن أذينه وايس جدا دجسي رنتي دذال بال الرباط دذال هدي أدذاشو تور ربي ديت ما عدكو علي كرتان ملك لكن إن أدذاشو لكن كذي قيل إيه وحيا الله من وحبك علمش داود أصلا ما هاد داو مرك قالت إيه وحكو كرنيس ويكاد دجنيسا أدبك هذا دجنيسا
way ku badbaadinaysaa waxyaalo badan oo kugu imaan lahaa sida kaliya xanuun inay kaliya aad beesho sida wadna xanuun inaad wadahaad beesho indhahaaga inaad indha beesho murqaha iyo lafaha iyo inaad beesho ayay kaa badbaadinaysaa daawadaas adaa qaadato maxaa dhacayday cudurkaas tartiib buu soconayaa lafuhu gelayaa murqahu gelayaa indhahu gelayaa keliyahu gelayaa wadnahu gelayaa adi meel ku dhaafaya male meel kastuu kaa abaaraya marka waxaa loo baahan yahay daawada mar kastaaba in la qaato haddii lagugu arko oo lagugu sheego daawada qaado ama daawo khafiifa ahaato ama daawo culus ahaato laakiin mar kastaaba meelahaas oo lagu baaro iska fiiri bresharkaaga iska cabir ogow adiga meesha aad marayso iyo heerka aad taaganta aad aa umahadsantaha waan rajaynayaa taladaasi wanaagsan in dad badan oo aaminsanaa in dawadu ay cudurada cudurka ay kordhiso in ay qaadan doonaan haddii bakaraal noqdo weli waxaad daawanaysaan barnaamijka caafimaadka qaybihii dhexe barnaamijka ayaad la socotaan toddobaad walba caawo kale barnaamijkan wuxuu idinkaaga yimaadaa magaalada nairobi si gaara xaafadda soomaalida ee degtay islii kasoo horjeedka hotel mulayt wadada 21aad dabaqa koowaad ayuu isbitaalkuna ku yaalaa waxaadna kala xiriiri kartaan telefoonka shaashada idinkaaga muuqda dad badan ayaa laga yaabay in meelo kale ay ku khaldaan balse dabaqa koowaad ayuu ku yaalaa waxaadna ka arki kartaan boorka uu ku sawiran yahay sawirka dhaktarka xagga dhaktar cali muuca aweys nambarada iyo ciwaanada halkaasi oo aad kala soo xiriiri kartaan isbitaalka international health center oo ku yaalla magaalada nairobi isbitaalkuna wuxuu shaqaynayaa 24 saacadood iyadoo lagu soo kordhiyay qalabyo daaweyn laga keena waddanka jarmalka qof walbo haysta kaarka ms kan hif na uu soo gaari karaa isbitaalka international health center oo ku yaalla magaalada nairobi gaaraan xaafadda soomaalida ee degtay islii kasoo horjeedka hotel mulay 7-aad dhaktarka caanka dhaktar cali muuca aweys ayaa dib ugu soo laabtay oo iminka ka howlgelaya oo fadhiya isbitaalkiisa international health center oo ku yaalla magaalada nairobi kadib isbitaalkiisa magaalada garowe oo 2 bilood uu ku maqnaa halkaasi oo dib ugu soo laabtay magaalada nairobi sidoo kalena dhakhtarku wuxuu qorsheynayaa haddii bakaraal noqdo inuu gaaro isbitaalkiisa ku yaala magaalada muqdisho oo iminka ay ka socoto qalabaynta dad badan ayaana na soo weydiiyey waxaana u sheegi doonaa haddii bakaraal noqdo waqtiga rasmiga uu dhakhtarku uu gaaro magaalada muqdisho haddii ay dhammaato qalabaynta ku socota isbitaalka international health center uu ku yaala magaalada muqdisho annaguna sida ugu dhaqsiyaha badan ayaa la socodsiin doonaa barnaamijka ayaad la socotaan oo caawa aan uga hadlayno dhikarka iminkana waxaan jeclahay inaan idinku soo dhaweeyo muuqaal kooban oo dhakhtarku inoo soo diyaariyey oo uga hadlayo ama uu ugu sharaxayo qaabka cudurkan dilaaga ah iyo dhibaatadiisa sida intay la egtay iyo dhibaatadiisa iyo dad badan oo laga yaabo in waxyaabo kale ay ka aaminsan yihiin ama ay fududaystaan in waxyaabo badan ay ka faa'iidin doonaan haddii bakaraal noqdo daawasho wanaagsan cabdullaahi aad iyo aad baa umahadsan tahay runtii waxa aad mataqaanaa hadda waxaan rabaa inaan tuso halkaas waa wadnihii meeshaas buluugga waa midigta ka gaduudkana waa bidixda wadnaha saa u garaacaya 24 saacadood aan kala joogsasha lahayn saas uu garaacaya markuu dhiigga karsan yahay gawgawdaas uu leeyahay meeshaad aad arkayso oo ku jiraa marka garaaciisaa badanaya markii mataqaanaa voluumkii oo dhiigga ayaa badanaya marka wuxuu noqonayaa maaragtay wadnaha mar walbaaba gawdiisaa badanaysa markuu saa u bato oo wadnihiisa uu saa u bato garaaciisa ayaa waxaa imaanaya waxa la yidhaahdo madax xanuunka ee waxaa imaanaya maaragtay walwal badan iyo wadna garaac badan iyo mataqaan daal badan iyo murqihii oo ku xanuuna oo adiga waxaad dareemaysaa cudur inuu jirkaaga ku jiro laakiin ma ogid cudurka ku haya qandha male wax male laakiin sidaadi kale ayuu ku hayaa oo barashar baa kugu furan aad dareemaysaa madaxaaga xataa barashar baa ku furan marka kaas waa valvalkii uu saa u furaaya markii dhiigga uu bato oo barasharka uu bato marka wax xoog badan baa halkaas kasoo baxaya saasuu naqanayaa wixii baa furmaaya oo aad buu u furmayaa oo wixii gawdaas uu saynaya marka waxaad arkaysaa haddii intaas uu gaaro waxaa dhiiggii uu saa usoo bixinaya ayuu xinjiraynayaa marka xinjir buu samaynayaa xinjir markuu sameeyo ayaa waxaa halaabaya viscosity-gii baa halaabaya oo adkaanaya markuu viscosity-ga adkaado ayaa xinjir meesha ka samaysmaysa xinjir baa samaysmaysa wadnihii oo saa u garaacaya haddii xinjirta ay samaysanto barasharkii markii la cabiro ayaa la arkayaa barasharkaaga inuu aad u badan yahay oo ka sarana uu maraayo 200 kan hoosna uu maraayo maaragtay 120 markaas ayaa la ogyahay meesha uu ka socdo dhakhtarka wuu garan karaa markaas ka bacdi markii systolic uu arko iyo diastolic wax la yidhaahdo ayuu kaa fiirinayaa ya diastolic waa kan systolic marka hore wataan aragnay marka labadaas markuu kaa fiiriyo oo wixii ay bataan ayuu wuxuu bilaabayaa in la ogaado meesha uu ka socdo marka baaritaan yar buu ku dirayaa caadi waxaa laga rabaa 120 kan kore oo systolic ah kan hoosena 80 baa laga rabaa waa diastolic iyo systolic
marka hadii intaas uu ka bato 140 hadduu gaaro wili walde amaan baad helaysaa wili dowlad lagu siin waayo kan hoosna 90 uu gaaro wili waxa weeyaan in indhaha lagu hayo ayaa u baahnaanaysaa dowlad laakiin lagu siin maayo maxaa la cid ugu yaraan markaas waa inaan 3 jeer ama 4 jeer oo isdaba xigta waa in lagu fiiriyaa Cabdullaahi waxaad arkaysaa halkan waa plaques-ka aan sheegayay ma aragtay waxa has cholesterol-ka sameeynaa meeshii way isqabsanaysaa halkaas iyo halkaas xididkiiba xirmaayo waad arkaysaa barashirkii waa markasta uu ka xoog badanayaa uu ka sii xoog badanayaa marka dambe waxa dhacaya xinjir inay sameysanto xinjirtaas oo maskaxdii ay galayso Cabdullaahi oo sidaad arkayso xinjirtaas meesha xiranaysa ayaa xinjir sameysmaysa xididkii oo saa u xirmaya ayaa sameysmaysa xinjir xinjirtaas waa tan maskaxdana galaysa oo stroke keenaya ama dabeesha keenaysa ama qalalka keenaya dhinac inuu ku qalalo oo mintaqaana wadnaha dhibaato ka gaarsiin kara oo jirka ay kala dhan wax gaarsiin kara weliba qaasatan lugaha ayaa ugu daran xinjir haday gasho lugti waa madoobaanaysa waa la goynayaa hadii ay maskaxda gashan haddii strokegaas ay imaanayaan haddii kale waaba ku dilayaaba stroke iyo ilaah baad wax dili kara waa u dhimanaysaa haddii kale wadnuhu galayaa laftigiis waa u dhimanaysaa ama haddii dhaqtar fiican aad hesho waad ka badbaadi karaysaa oo xinjirtaas waa in la dhalaaliyaa markiiba la dhalaaliyaa xididkaas xirmaayana waa in wax laga qabtaa oo si fiican wax looga qabtaa haddaan laga qabanin hadee waa adiga aad bay u adag tahay marka cudurkan dhiigkarka oo aad loo yareysto oo Soomaalida weliba aynu arkin cudur weyn buu ma arkaa dhiigkar unbaa laga helay waa lagu leeyahay waa cudur aad iyo aad u adag oo dhibaato badan kuu geysan kara oo adiga ku curyaamin kara curyaan buu kaa dhigi kara marka waxaan leeyahay cudurkaas ha laga feejignaado wax wanaagsan maaha Cabdullaahi aad ayaa umaadsan tahay waa rajaynayaa dad badan oo muuqaalkaasi daawaday iyo sidoo kale talasiintaada in waxyaabo badan ay ka faa'iideen weli waxaa daawanaysan barnaamijka caafimaadka oo idinkaaga imaanaya isbitaalka International Health Center oo ku yaala xaafadda Soomaalida ee degtay Islii Kasoorjeedka Hotel Moonlight wadada 12aad dabaqa koowaad ee isbitaalka ku yaala waxaadna kala soo xiriiri kartaa taleefanka shaashada idinkaaga muuqda isbitaalku wuxuu shaqeynayaa 24 saacadood iyadoo lagu soo kordhiyay qalabyo daawooyin laga keenay waddanka Jarmalka qof walba haysta kaarka caymiska ina jaayifna uu soo gaari karaa isbitaalka International Health Center oo ku yaala magaalada Nairobi gaar ahaan xaafadda Soomaalida ee degtay Islii Kasoorjeedka Hotel Moonlight wadada 12aad dabaqa koowaad ee isbitaalka ku yaala dad badan ayaa laga yaabaa in meelo kale ay ku qaldaan balse waxaad ka arki kartaa boorka uu ku sawiran yahay sawirka dhaktarka aan karakter Cali Muawis marka aad soo gaartaan halkaasii waxaadna kala xiriiri kartaa taleefannada iyo sidoo kale ciwaanada halkaasii ku sawiran boorka ku sawiran oo aad kala soo xiriiri kartaa ama iminkaba waxaad kala xiriiri kartaa taleefanka shaashada idinkaaga muuqda isbitaalku wuxuu shaqeynayaa 24 saacadood iyadoo lagu soo kordhiyay qalab iyo daawooyin laga keenay waddanka Jarmalka dhaktarka aan karakter Cali Muawisna dib wuxuu ugu soo laabtay isbitaalkiisa International Health Center oo ku yaala magaalada Nairobi oo aan iminka idin kala hadlayno kadib safarro ugu maqnaa ama uu ku sugnaa isbitaalkiisa ku yaala magaalada Garoowe sidoo kale dhaqtarku wuxuu qorsheynayaa isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho iminka ay ka socoto qalabeynta inuu gaaro hadii bakaraal noqdo marka ay dhamaato qalabeynta ku socota annaguna sida ugu dhaqsiya badan ayaan la soo socodsiin doonaa hadii bakaraal noqdo weli waxaa daawanaysaan barnaamijka caafimaadka qaybiyee dhexe dib ayaan goor dhow isugu soo laaban doonaa hadii bakaraal noqdo balse ku soo dhawaada qadar adeega bulshada oo ku saabsan isbitaalka International Health Center Bishaaro haddaba waa maxay bishaaradaad inoo sidid caafimaadka dunida dhiktoor loogu riyaaqay dadka ay ka heleen miyaadan ogeen in dhiktoor Cali Muuw Aweys uu isbitaal cusub kaaga furay xaafadda Soomaalida ee degtay Islii gaar ahaan xaafadda 12 Street kasoo horjeedka Hotel Moonlight bismillaahir rahmaanir rahiim dadweynaha Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego sanadkan cusub wixii ka bacday in laga helayo Islii xaafadda 12 Street Moonlight Hotel ka horjeedkiisa ninkii danaynaayo meeshaas ayuu igu soo booqan karaa daryeel dumar iyo caruurta danyarta midkan waxaysan dr cali baa u jooga ee ah moogan dr cali macow aweys oo ku taqaqusay cudurrada guud gaar ahaan cudurrada gala uur ku jirta waxaana goobtiisa caafimaad uu kuugu soo kordhiyay qalab casri ah oo wax badan ka qaban doona xaaladda guud ee bukaan jiifka soo gaara isbitaalka dr cali macow aweys Dr. Cali Muuw Aweys oo ka soo shaqeeyay isbitaalo badan oo ku yaala qaarada Yurub gaar ahaan Jarmalka iyo Ingiriiska wuxuu u fududeynayaa dadka bukaanada ee doonaya inay soo booqdaan xaruntiisa caafimaad ee ku taala dalka Kenya inuu u soo saaro fiisaha dalku galka sidoo kale dadka bukaanada ee wax looga qaban waayo xaruntiisa caafimaad ee ku taala magaalada Nairobi wuxuu iyaguna u sahlayaa fiisaha ay ku gaari karaan dalka Jarmalka haddaba wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir ciwaanada iyo taleefannada shaashada kaaga muuqda
وهاگاگ داوودیال سو نقد و نکسن قیبیه دهه برامش که عافمات که یا داوودیسان هدی آدمی که نگو سو بیرتی تدبات کن برامش که هانو گهاد لینا دیگر که قیبیه دهه برامش که هی یادنا الله سبحانه و حنا اینگل قیب جلی یا عمر ولب برامش کن وقتی گی سقالی گا کوسو بحیه دکتر که آنکه دکتر علی معاوی سو خود تقصیر دارد بود گران عذر دو کجیر تر دکتر که آدکا برتری نوکسش شقی و دمادی انگلیس که جرمن کسانه دادی وجود دنبی اینکه ولگلی یس بیتال دی سکوی علام مقاله دن نیروی یسی دو کلگر وی سی دو کلنا ایمن که قرشینی یا اینو گارو یس بیتال کی سکوی علام مقاله دن مقدسه ایمن که کس عطا حالا به این تا یا و ح و کوسو گنجه ایمن که یس بیتال کی سکوی علام مقاله دن نیروی کدی مرکی و سفر دی بگو سال لاتی یس بیتال کی سکوی علام مقاله دن گرو وی علاو بلا دلکاسی و کم غنا و حونا دکتر کو ایمن که و که ولگلی یس بیتال کی سکوی علام مقاله دن نیروی گران حافظ سومالی دی دکته اسلی کشورجات که هتل ملایت و دلابی تو من دباغ کواد یس بیتال کو کیلا و حالا نکله حیری کردن تلفن کش شرط دیدن که اگه مقدس بیتال کنه حشقینه یا فری لواطن کس عادو دید ولکیس کردی غلبه داوی لایکی نوادن که جرمال که قفل باه است کار که عیم اسکینه جایف نوسو گاری کرایس بیتال که اینترنشنال هیل سنت او کیلا مقاله دن نیروی گران حافظ سومالی دی دکته اسلی کشورجات که هتل ملایت نمبر کش شرط دیدن که اگه مقدس عیاد مر ول با عاد کلا سو حیری کردن هدیه بکرال نقدو افری oo shaqaalaha isbitaalka international health center mar walba diyaar waxay u yihiin inay taleefankaasi qabtaan ama ay la soo xiriiriyaan goobta rasmiga ah ee ku yaalla isbitaalka international health center hadii aadna garanaynin wuxuuna ku yaalla xaafada Soomaalida ee degtay Isli ka soo jeedka hotel Mulayt wadada 12 dabaqa koowaad ayuu isbitaalku ku yaalla dad badan ayaa laga yaabaa in meelo kale ay ku khaldaan balse dabaqa koowaad ayuu ku yaalla waxaadna ka arki kartaan boorka qaybta kore uu ku sawiran yahay isbitaalka international health center loogadiisa iyo sidoo kale sawirka dhaqtarka aan ka dhaqtar Cali Muawis halkaasii aad kala soo xiriiri kartaan ama iminkaba waxaad kala xiriir kartaan taleefanka shaashadda idinkaaga muuqda dib ayaan gordhow dib ayaan isugu soo laabanaynaa barnaamijka aan uga hadlayno dhikarka oo naga qayb galaya dhaktarka aan ka dhaktar Cali Muawis oo mar walba barnaamijkan ku bixiya waqtigiisa qaaliga si uu tala caafimaad uga siiyo dadweynaha Soomaaliyeed ee adduunka dacaladiisa ka daawanaya telefishinka Somali Cable barnaamijkan waxaa daawatan maalin walba arbaca ama habeen walba arbaca khamiis ay soo galeyso waxaana idin la socodsiinayaa aniga Cabdullaahi Axmed Cali dhiktor dib ugu soo laabanno barnaamijka dad badan dadka qaar markay cayilayeen oo kale guriyahan iska fadhiyaan oo socodkooda u badneyn cudurkan oo kale halis muugu jiraan oo ma ku dhici kara Cabdullaahi waxaan ku dhahayaa maasha Allah su'aashan waa su'aal kale oo ajeeb ah ha qaf baqafki oo activity-giisa uu ka yar yahay oo tartiib adiga oo na soconin oo fadhiisa badan yahay cuntiisna ay badan tahay oo ka cayilan yahay ayuu khatar ugu jiraa sokorta iyo dhikarkaba labadaba khatar buu yahay waliba waxaan rabaa Cabdullaahi halkaan ummada Soomaaliyeed inaan markastaaba u sheego maalin walba hadii aad heli karto hal saacadood soco ama caata ahow ama cayil ahow cuntooyinkana iska ilaali habeenkii 4 saac iyo wixii ka bacdi aan guriga la daldalayo wax fiican maaha waxay ku fiican tahay cuntada ugu dambeysa hal saac habeenkii hadii aan 12 saacad aan cuni karin hal saac ka bacdi aan cuntada cunin ayay ku fiican tahay laakiin anaga Soomaaliyeed aan nahay 3 saac habeenimo 4 saac habeenimo la cashaynaya casho la cunaya waa lagu seexanaya wax fiican maaha Dr. Sido kale waxaa jira dadka qaar markay cudurka dhiigkarka ay qabaan waxa la dhahaa qofkaasi cudurka dhiigkarku qaba yaan laga nixin oo waxyaabo aan naxdin leeyaan loo sheegin arimahaas oo kale maxaa ka jira wadnaha istaagi kara iyo waxyaabo noocaas oo kale Alxamdulillaahi aad iyo aad baa u mahadsantahay su'aashan lafteeda waa su'aal cajiib ah wax ka jira ma jiraan qofka hadduu dhiigkar qabo oo daawadiisa si fiican qaato wax dhibaato ma jiraan hadduu noqo naxdinta ugu daran waxa waa marka hooyada ama abaha ama ilmo cadhashay ama aday dhintaan ayaa ugu naxdin badan laakiin wax weyn ku gaarsiin maayo wax yar waxa laga yaabaa barashkaaga inuu kaco laakiin meeshu ku naqanaya hadii dawada si fiican u qaadanayso laakiin waxaan barajeynayaa barnaxdintaas oo xoog badan Ilaahay ka badbaadiyo Allah ka celiyo ma aragti dadka waaweyn waliba khaasatan marka cudurkaana buuxu ku yimaada badi waa jiraan dad badan oo yar yar oo qaba ee laba waxa waa waliba cudurka hadaan ku sheego dhikarka imtee buu ku yimaadaa haddii aan ku sheego mar waxa uu ku yimaadaa kelyaha marna wuxuu ku yimaadaa wadnaha marna lamaba ogaba meesha uu ku yimaadaa 80% oo dhikarka lamaba ogaba yaraan buu ku imaan karaa idiopathic la yiraahdo yaraan buu ku imaan karaa weynaan buu ku imaan karaa laakiin waxa u badan dhaxal waa la soo dhaxlaa laakiin 20% oo soo haray ayaa kelyaha ama wadnaha ka imaanaya hadii wadnaha laga hayo oo wadnaha dhibaato uu qabo uu weynaado ama cudur uu ka galo ama infection ugu jiro dhiigkarku waa imaanaya kelyahaaga hadii ay wax jiraan oo dhibaato aad ka qabtana
ديكرك هو إيمانه أما برأي بلاي قرر هدي أجرانا ديكرك هو إيمانه هو ينك أورك الله كلام بركة أي أورك ليهين وحال شجع قارقود إن عذرك ديكرك هي قوان كدي مركي عنوجي دلان ها عذرك كم رعاه عذرك سيمجرو ديكرك هسي وامد نوعية عبد الله عشان لفت هذا ما شاء الله سؤال عجيب أويان وصح وأجرا كل ما أها لكن بقول كي بعد أفرتن برسنت أي جرة صدقني شن أفرتن برسنت أو مدة أورك له وحنا كينا يا عبد الله يو بقول كي بس عشان برسنت وحنا كينا لح بلاد مركز جارتو أما تضو بلاد وانتظر إن سيد الله عن جري الله عنايا فدنا وبدنا هاي لنا صعن معايا مركز محد عايا لقي ببرسو جلايا جركي ببيسو جلايا بيه بكوفة رسنا يكاب حماية مركز وحنا ما نيسا كان هذا السكر كجرتة ديكر أكوي ماذا بروتين وحليه هذا كان هذا كجرا أنت أصدقت ماذا خطر بعد كجرتايو هذا عنق هذا وخطر على كجرتين وحيمانة عذر لي هذا إكلامسي وكان هذا دونا لفتيس خاصة أنا وهذا دونا إكلامسي بإيمان كرا مارك ديكر كاس وحدنا أركي سافيري هذه علاش يوين تاعي المهم كجرا لكن أما كجرا ميو كجرا علاش يوين أنت ذي بدن بعونيسا لو خف بعونتينيسا بيا بدن بعبيسا صعد مليد أكتيفيتي ملف فريقة على بدن كيف كعلى بدن هذا قد يكر كامر دير وإمانة هادو يمادو وأنقوله بالعاقب بسن حجر الدواء جوني أو خاصة إن لصيوين دواء كستلم سكر دواء خاص وأخ وأوركس وأوركس ما أعرف تخفق أورك خباء أو مثلاً برينسي أخ خاص وأخ أي أجله حديد داود على الصين استروغو إمانكرا حديد لكن داود على الصيو أو الصيو تلا الصيو يتوصل الصعصعية أنتوين كي الله عيميو حديد أنت على الصميو برشر كمركز دشوا ودقايا سكرت مركز دشوا وكدقايا لما الله أسبوع أجرا عبد الله يو وأحجرا دكتور مجرا داويد لو بهين هاي قفكا عذر كان ديكر كقبة إنه وسك إلى ليه أو دبات أوكيني كرا عبد الله آدي أتبنكو ما هاد علنا يا واجران داويين كمعركتي حنوم بابية أخ أو أفريقيا آدي الله استعماله وخطر محل عيلة كليه وحجارسنا هذا ديكر قبة هدي كليه وحجاران واسي كرايا نيجي عركم مرايا وربات كلو بك أو كوجي سنة مركا بيركا لفتي جيسا داود حنوم بابيها بيركي كليا أبو حبيو جارسيا يوضنا لفتي جيسا مركا وحاب ونعكسن حنوم بابيها إن لقى في جناه ضد بدن وحواء ما قال ورب حنوم بابي وضل ضليا سيد دانجدي وكلي عنيا وحفي عن ما مركا داود سيد ذبع وصن إن لقى دارضو عيا في عن لقوا جاهو حنوم كوكو كان لقى daweeyo oo dawo laga siiyo dhamaad. Dr. sidoo kale arinta stress ko kale dad badan ayaa stress qaba. Qofkaas stress ka ku badan yahay kale halis mu u gelin kara in cudurkan dhikarka uu ku dhaco. Abdullah Su'aishan lafteeda waa tii saddexaad ama afraad oo ajeeb aad i weydiinayso ha stress ka markuu bato waa dhici kara pressure kaaga inuu kaco maxaa dhacay murugtaas badan iyo hurdadii ba ka yaraanayso stresskaaga markuu badan yahay hurdadii ba yaraanaysa habeenkii hurdaysid waa murugoysay habeenkaas oo dhan gadaal iyo hore u jeesanaysa waa kacaya marka pressurekii kacaya waa keeni kara Abdullahi waxaan leeyahay umada Soomaaliyeed meel kasta ay joogta inkastoo aan ogahay dadka Yurub jooga iyo dadka Mareykanka jooga ay aad iyo aad stresskooda u badan yahay kuwa marka Soomaaliya jooga stresskooda ka yar yahay ilaa haddan Muqdisho aan ka imid garowe waan arkay Soomaalida stress koodu way yar yahay dadkan dibadda ka imaanaya ayaa aad iyo aad ugu badan marka stress ka la iska ilaaliyo waxa dhacay dadkan dibadda jiraan waraaqada u soo dhaceysa waa la cazuumayaa inta imo baalahay xagaas imo xafiiskaas imo maalin walba aad iyo orod iyo balaaya lagu jira marka Allah u fududeeyo laakiin waxaan leeyahay stress ka si aad ku dajin karto iska daji adoo maasantahay Dr. dadka qaar balwada leh sida sigaarka ama shishada kale ama waxyaabahaas la midka caba hadana cudurkan dhikarka qaba dhibaato intee leeg ayuu u sii geysan kara cudurkan dhikarka Abdullahi su'aashan lafteeda maasha Allah ku leeyahay waa su'aal aad iyo aad u fiican Soomaalida waliba qosaysa waxaan ku leeyahay waxaan sigaarka la yiraahdo Soomaalida aad bay u cabaan waxaan aaday balwad badan bay leeyihiin oo jaad bay cunayaan sigaar badan bay lacabaya jaad bay cunayaan maaragtii shaah badan bay lacabaya oo sokor miirana
كوكا كولا لعبها بلاي لعبها ولس مش قرينيا ما أغان ستريتس كمشي ويمي كل يقود وحد ليدا هاي محاك ودعاي محاك داري محاك بهالكان وقيه وصن بهالكان والله الدراجس ويا وحفي عن معها شي شدع هيا صوحرتي أسي لبت يدا هدى مديرنا بلغا دكتور نيول بقري وصوك شنيا مركز عليها هيا عاوة عن بقري وصوكو عرقنا ماشي ساكو عبينا قرور ورورب تاسلوك هيا وحكرت بضن حيث كاو ديب جارسينيا ودنو ديب جارسينيا علوشو ديب جارسينيا وحوناك سبب مع السبب كاو ديب جارسينيا مركا لما تتاس ولعب أكل بحيسو وحلو الرادينا ينقرن لعي لكن وحوناك سن وحاسو لن إلاقي في جيقنا هذا وكيني كرا سيارك بضن مركا عبتو كانسر باب وإمانا يا سبب كاو كهدل دونا لفتيس وحو إمانا يا عرب كاو كانسر قلا لونتا أو كانسر قلا ضرورته كانسر قلا وشيشه يا سيجارك لبضبه مركه هلا في جناده بعدي اي قصب تاعي يري هذه وحا يري انت ساعده وقادن ساو قادن هدي ادكتت تاعي او دراج درجات تاعي ضروره كو غشاي يري وحان هبطسن هذا وبحسن تاعي ورجينا يدد بدن او تلداسي اني قادن دونان هدي بكره نقضوا او دنبينتي ما حتى العاف ماذا دو سيجد لها دوينها صومالية دي نقدعون ايه تلفشن كا صومالي كيبول شدو كلا دادكا عدو كان قابع دي كاركا برامش كان سيقونية او قسيو عاوة ما حاد ايقنا تلا احان عطيل لهيت الحمد لله مركا او كوباد اي مرلباد اي مرسد حابر تعذيقا نكو ما هدعلنا ايا او ادي ادباد ما حسن تاعي meeshan adiga laftigaaga waqtigaaga adii soo horeeyso adii iimaaneeso anagu wada jira aan wacyi gelin umada Soomaaliyeed aanu sameeyneen marka xigta waxaan rabaa Soomaali kee bil madaxdeedii ee shaqaaleheedi meel kasta ay joogan binaan iraado adii aad baad u mahadsantiin idinka deedan ahayn masuur gashayn umadaas inaannu sheegno habeenay maalin aanan ka daalin aan markastaaba u sheegno wixii ayuu u dhana dad badan ayaa hadda garow ku arkay dad badan baan arkaa alaabta barnaamijkaaga waa lagu faa'iiday waa lagu nasteexday wax badan bay tana tartiib ay leeyihiin marka haddana waxaan u sheegayaa umada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan dhikarka hadii aad qabto daawada toos u qaado ha ka jixin jixin daawada joojin isna fiiri saddex week afar week labada bilo pressure-kaas markasta iska cabir iska ogow wax weyn ma aha ma iska ogaan kartaa daawada regular u qaado yeyna dibka la ku keenin sida kaliyabeel oo intaad gasho maarkta dialysis in lagu galiyo oo dibka uu ku yimaado oo bil kasto $800 oo ay ku kaciiso oo aan weyn dib ilaahay ma abuurin dibka ka dheero ilaahay waa ku badbaadinaya hadii dawada si fiican u qaadato marka xigta waxaan rabaa Cabdullaahi oo cudur wanaagsan ma jiro cudur kastaaba wax fiican ma jiro wax kasta aad qabto cudur kasta aad qabto dawada ku dadaal تفشي عن أغاضه واتكبت باديسا واتكفي عنانيسا مركا دوذا ريغولاري أغاضه بيها نهلبط صور بيها بدنا نلعبه إينا كليها إينا متغانا لب... أنت أدنا بيلي مركا تاس أيا اللي عافماتك هل قد ذاله ملك سيجوغان وغد سوماليات عافماتك هل قد ذاله هذه يا ما سنت هذه انا وقتك غالي قاعد مر البكو بحيث برامج كان ادغو مشغوله وقاعد مر الب سي ا تلد وسي بددوينها سوماليه انا داوينه تلفزيون كا سومالي كيبل غدانا داود يلي انتس انا كوسو غبغبينا برامجكي عافماتكا او تدباد الباع او كل خيلغان برامجكو يدن كاغي يماد مغالدا نيروبي سي غارنا برامجكو خيدن كاغي يماد اسبيتال كا انترناشونال هيل سنتو كيا لا حافظه سوماليه دي دكتي اسلي كزورجيت كاوتن مولايت ودا 12 دباقا كواد اي اسبيتال كو كيا لا واحد نكل خيريري كارتان تليفون كا شاشه يدن كاغا موقده دد بدن ايا لغا يابا ان ميلا كلا اي كو خلدان بلس اسبيتال oo ku yaala dabaqa koowaad waxaadna ka arki kartaan boorka qaybta kore oo ku sawiran yahay International Health Center iyo sidoo kale isbitaalka International Health Center iyo sidoo kale sawirka dhaqtarka aan karakter Cali Muwaawis waxaadna kala xiriir kartaan taleefannada iyo sidoo kale ciwaanada halkaas ku qoran ama iminka waxaad si toos ah uga soo xiriir kartaan taleefanka shaashada idinkaaga muuqda oo dhaqtarku ku sugan yahay hadda isbitaalkiisa International Health Center oo ku yaala magaalada Nairobi dhaqtarku isbitaalku wuxuu shaqeynayaa 24 saacadood iyadoo lagu soo kordhiyay qalab iyo daawooyin laakiin waddanka Jarmalka qof walba haysta kaarka caymiska ee jaayfna uu soo gaari karaa isbitaalka International Health Center oo ku yaala magaalada Nairobi dad badan ayaa laga yaabaa in dhaqtarka ay ku ogaayeen isbitaalkiisa ku yaala magaalada Garowe balse iminka dib ayuu ugu soo laabtay magaalada Nairobi gaar ahaan isbitaalkiisa International Health Center oo ku yaala xaafada Soomaalida ee degtay Isli ka soo jeedka hotel Mulayt wadada 12aad dabaqa koowaad ee isbitaalku ku yaala waxaadna ka arki kartaan boorka uu ku sawiranayay sawirka dhaqtarka aan karakter Cali Muwaawis halkaas oo aad kala soo xiriiri kartaan sidoo kale waxaan idin ogeysiinaynaa waqtiga rasmiga uu dhaqtarku uu gaaro isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho dad badan ayaa soo weydiiyay waqtiga rasmiga uu dhaqtarku gaarayo isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho
muqdisho balse iminka waxa ka socota qalabeynta marka qalabeynta ay ku dhamaatana waqtiga rasmiga uu dhaqtarku gaaralkaasi ay la soo socodsiin doona hadii bakaraal noqdo balse iminka waxaan idin ogeysiinaynaa in dhaqtarku ku sugan yahay isbitaalkiisa ku yaala magaalada Nairobi garaan xaafada Soomaalida ee degtay isliinka surjeedka hotel mulayto 72aad sidoo kale waxaad 24 saacadood aad soo gaari kartaan isbitaalka international health center ama waxaad soo wici kartaan 24 saacadood taleefanka shaashadeeda kaga muuqda halkaasi oo mar walba ay diyaar ugu yihiin shaqaalaha isbitaalka international health center si ay idinkaaga haqabtiraan baahidiina aad qabtaan waxaana isbitaalka oo call gala dhaktarka aanka iyo sidoo kale dhaktar Cali Mucaawis iyo sidoo kale dhaqaatiirada kale ee ka howlgala isbitaalka international health center ay diyaar mar walba idin leeyihiin la tacaalida xaaladiina caafimaad marka aad soo gaartaan isbitaalka international health center oo ku yaala magaalada Nairobi gudahana daawad ee intaas ayaan ku soo gabagabeynaynaa barnaamijkii caafimaadka oo aan caawa uga hadlaynay dhiikarka dib intaan u kulmi doono barnaamijka lamida dib waxaan idin leenahay nabadgelyo dhanka farsamada iyo kaamirada wuxuu ahaa Naasir Maalim anigu Cabdulla Axmed Cali la socodsiinayay balse waxaan jeclahay inaan ku soo dhaweeyo qadar adeega bulshada oo ku saabsan isbitaalka international health center bishaaro haddaba waa maxay bishaaradaad inoo sidid caafimaadka dunida dhiktoor loogu riyaaqay dadka ay ka heleen miyaadan ogeen in dhiktoor Cali Mucaaw Aweys uu isbitaal cusub kaaga furay xaafadda Soomaalida ee degtay Islii gaar ahaan xaafadda 12 Street kasoo horjeedka Hotel Moonlight bismillaahir rahmaanir rahiim dadweynaha Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego sanadkan cusub wixii ka bacday in leega helayo Islii xaafadda 12 Street Moonlight Hotel ka horjeedkiisa ninkii daneynayo meeshaas ayuu igu soo booqan karaa daryeel dumar iyo caruurta danyarta midkan waxaysan dr Cali baa u jooga ee hamoogan dr Cali Mucaaw Aweys oo ku taqaqusay cudurrada guud gaar ahaan cudurrada gala uur ku jirta waxaana goobtiisa caafimaad uu kugu soo kordhiyay qalab casri ah oo wax badan ka qaban doona xaaladda guud ee bukaan jiifka soo gaara isbitaalka dr Cali Mucaaw Aweys Dr. Cali Mucaaw Aweys oo kasoo shaqeeyay isbitaalo badan oo ku yaala qaarada Yurub gaar ahaan Jarmalka iyo Ingiriiska waxa uu fududeynayaa dadka bukaanada ee doonaya inay soo booqdaan xaruntiisa caafimaad ee ku taala dalka Kenya inuu u soo saaro fiisaha dalku galka sidoo kale dadka bukaanada ee wax looga qaban waayo xaruntiisa caafimaad ee ku taala magaalada Nairobi waxa uu iyaguna u sahlayaa fiisaha ay ku gaari karaan dalka Jarmalka hadaba wixii faahfaahintaas dheer kala xiriir ciwaanada iyo taleefannada shaashada kaga muuqda